Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulamo gaar-gaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan oo ka qabsoomay hoyga Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha hortabinta leh ee ku salaysan marxaladda uu dalku ku jiro, sida in ay doorashooyinka ay ku qabsoomaan si daahfuran. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan fikirkooda ku aadan sidii loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra'iisul wasaaruhu. Waxa ayna ku bogaadiyeen sida ay ugu go'an tahay in dalkeenu sameeyo horumar dhinac kasta leh oo ku dhisan fikir wanaagsan. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.